dhulka qodaa hoos u dhaadhacaa dhulle ma la qodaa daragnee dhulle ma la qodaa adna dhoobada anna dhagaxa dhisma weeye isu dhiiba kii ka dhuunta oo dhaxal kumalihi waxba kumalihi dhaxal kumalihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibbar waa idin salaam meel kastoo joogtaan waa saaxiibkiin siciid xaga oo idiin wada hal xiraale hal xiraale hal xiraalahan cajiib weeyaan yaa ilaahi yaa ilaahi hal xiraalahan qof kasta kama jawaabi karo hal xiraalahan sir weyn ayaa ku dhex jirta marka waa bilaabaynaa maxamed soo daa barkaas hal xiraalaha marka sheekada sidan u bilaabmaysaa magaalooyinka waaweyn sida hadda hargeysa oo kale muqdisho magaalooyinka waaweyn basas ayaa ka shaqeeya garoowata kismaayota kulli basas magaalooyinka kaloo dhana basaska waaweyn ayaan ka hadlayaa basaska marka waa kuwan way yaryihiin ku waaweyn adigu nooco doona adi basaa ka shaqeeya waxaa la yihahdaa marka gaadiidka dadweynaha noocaas waxaa la yihahdaa gaadiidka dadweynaha suuqaa laga soo raacaa qofba maruu istaajiya qofba maruu ka degaa xaafad baka xaafad ayuu tegayaa marka bas ayaa darawal ka tahay haye bas adiga darawal ka tahay ayaa darawal ka tahay baska wuxuu kasoo dhaqaaqay suuqa kasoo dhaqaaqay dadkii haaf dhawisaarihin weli baska ma buuxsamin joogsigii koowaad qofaa gacanta u taag dhiid laba dumara ayaa soo fuulay haddana wax yar markuu socdo qof kale joog joogsigii labaad laba ninaa soo fuushay naagna way degtay meela socotaa uu socday haddana joogsigii saddexaad laba arday oo iskuuley ah ayaa soo fuulay intaas iyo intii hore u saarneyd uu socday baski baska marka midabkiisa baska midabkiisu waa huruud ama jaale ama yellow iyo bluug ayuu yahay maa midabka marsan baska waa jaale iyo bluug banaanka roob ayaa ka da-ay markaa shuuxba da-ay shuux ayaa da-ay bishuna waa abril bishuna waa abril haddaba su-aasha waxay tahay waa tanaa marka sheeg midabka timaha darawalka sheeg midabka timaha darawalka ayaa lagaa rabaa ayaa lagaa rabaa adiga hay ha iswareerinin hay su-aasha jawaabta waxay ku dhex jirtaa isla su-aasha kasoo jawaab saas miya meeshuu ka soo baxay waad og tahay baska inta joogsi ama stop uu sameey waad og tahay dadka soo fuulaad og tahay dadka ka dega waad og tahay waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa pliis commentiga ma aragta ku jawaab dadka qaar commentiga ay eegaan ma iswaryaryaanba su-aasha ka jawaab commentiga iyo veri dhac meesha loo badan yahay kakididid maskaxdaada isku day muuqaalkan like iyo love si saaxiibadan la wadaag aad baad u mahadsantihin saaxiibyaal bye